사람들 호위 날 고산동. saraantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kugu soo dhawaynaya akatabyada carmiska shaqo qaran mudane madaxweyne ku soo dhawow.
qoyskeed waa waxa qabiilkiyo kaarka xayso qoyskeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in haldoorkii Soomaaliland iyo aqoonyahankoodii iyo dadkii ugu mudnaa xagga tacliinta, xagga maamul, xagga waayarag ay kala soo qayb galeen dhallinyarada xafladda xiritaanka dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran. Waxay ila tahay hadal intii laysu oran lahaa ee laga hadli lahaa xafladdan maanta iyo qarankaba waa la yidhi intii hadashay sidii fikradeedu hadeen halka ay ka qaadeen baa ka qaaday, halka ay dhigeenna waa dhigay. Kow, waxaan u kacay inaan ku dhawaaqno in maanta ay soo xirantay tababarkii iyo waqtigii la carbinayay dhallinyarada shaqo qaran ee dafcaddii saddexaad maantaoo waxaa kaloo halkan isoo taagay inaan sheego in dhallinyarada 300 ee inamada ah ee shaqo qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka qalabku saacadu yeelanaha ay diyaar u yihiin. Markaan soo koobo wixii maanta ay noo sheegeen odayaasheena ugu aqoon badan iyo dadkeena ugu aragsan, in badan baa taariikha la idinka sheekeeyaa, in badanna baa la idhaha mustaqbalkeedi. Waxaan doonayaa qof waloo Soomaaliland ihiba da' kasta uu yahay iyo aqoon kasta uu leeyahay inuu isweydiiyo halka uu la doonayo inay Soomaaliland gaadho 10 sano soo socda. Dad badan oo halkan joogaa da' ahaan 10 sano soo socda tarilmaaya. Hadday nool yihiin oo nolosha gaarsiina wax laga yaabaa inuu cimraayo oo aanay shaqayn karin. Dadka la rabo inay ka fikiraan 10 sano ka bacdi xaggee la tegayaa waa dadka daadhexaadka ah.
dhalinyarada shaqo qaran jaamacada ka baxday ee aan ka mid tihiin iyo kuwa badan ee kale ee aan nasiib u helin halkan, iyo aqoonyahanka kale iyo dad kale da'da yar ee da'doodu 30 tahay. waxaan jecelahay inay ka fikiraan Soomaaliland 30 sano ka bacdi markuu qofkaasi 60 jir gaaro sidee buu doonayaa inuu ekaado. haddaynaan taa ka fikirin oo aanu qofka higsigiisu halkaa noqon oonu cimrigiisa iyo daadsi ay soo eegin, waxay la tahay inaan la fogaanin. waxaa kaloo ku dardaarayaa inuu mabda'eenu ahaado ilaahay wuxuu noo abuuro bini'aadmi uu abuuro, waxaynu nahay khaliifa wa bawr. adduunyada inaynu maamulno bini'aadmi uu ilaahay u doortay qur'aankiisu ku sheegay. mar haddii karaamadaan ina siyo bini'aadmi nahay, haddaanu nahay Soomaaliland inagoo aayadaa raacayna, qofka Soomaaliland da'du yahay halku jooga waa inuu ka fakiro haddii ilaahay xilkaa ku saaray xilkaa ka soo bax. maxaa xilkaa lagaga soo baxayaa? wax kasta oo bini'aadmiga ama noolaha wax u taraya inaad ku tacabto. tacab xageed ka bilaabaysa? ciiddood ilaaliso, noloshaadaba ciidda ku xidhata. geedkood beerto, noloshaadaba geedka ku beerto. qofka bini'aadmiga ah oo ku kasta uu yahay midab kasta iyo diin kastuu leeyahay waxtar mooye waxyeelidsa aanad ku hamoonin, maxaa taa garab yaala? haddee nolosha abdaa qaadano oo caalamka diimaha samaawaaweyn ah falsafadaha dhammaantood taa isku raaceen, maxaynu ku darraaya garab socda? waxaa ka garab socdo kugu waajiba intaa kharibaysa ee baabiinaysa inaad ka hortagtaano waxa saaran mardaad khaliifan tahay. marka waxaa isku darnaa Soomaalida haddaynu nahay inuu ahaado mabda'eenu noolaha waxtar, adduunka waxtar, bini'aadmiga waxtar, wixii waxaa wanaagsan kharibayana ka hortagno inaan mabda'a ku shaqayno. oo aanu intaan ku soo koobno maanta dardaarankeenna waa intaa wixii walaaga u hiilisaan wix xumaada ka hortagtaan iyo darki inuu ka fikirtaan 30 sano ka bacdi xageeba noqonaya. iminka waxaa laga yaabaa dhowrayaa tajiraatihiin shan iyo kontan markaad gaadho xaggee doorsitaankaaga inaad geyso. markaanu taa isan garayno horumari karnaa iyo mise qaadi karnaa? waxaynu mahadnaqaynaa dadka noloshooda kun intii badnayd 180 huray inay dalka horumariyaan ee halkan ka haaday ee macalimiinta brofesarada ee aadnale ee jeneraalana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxaan ku soo koobayaa qodobka taariikhda aad ugu noqdo ilaahay mahadi waxay noo hirgalay oo dhammaad inoogu dhow hooyii qaranka taariikhda Soomaaliland ama muusiyamki waa dhisma dheer, taariikh gaar u leh. waxa weeye khayriyadii laga bilaabay Hargeysa inay isku timaado odayaashii oo ay ku tashadaan oo darawada ka tashadaan, wax badan buu soo maray, halgamo badan buu soo maray. taariikhda isagoo maanta wax baraya muusiyamki qaranka wuxuu u baahan yahay taariikh dalka oo qoran laga wada qayb galo oo taariikhdeenu wanaag iyo dhibaato ahayd baa la dhigo oo qof waliba ka geysta qaybtiisa si ay ugu cibro qaataan dadka inoo imanaya iyo da'yarteedu. waxaan ugu dambaysiintii doonayaa inaan dadka halkan joogno aan isbaro. maanta waxaan iswaraag aanu ka soo qayb galay xafladan nin ka mid ah dhalinyaradii dalka dhibaatada weyn u soo martay isagoo aroosa la xidhay dil lagu xukumay 20 sano soo dhameeyey. haddaan hawsha u soo noqday oo aan shaqo tegin ee haddana halkii ka bilaabay sama falka iyo inuu dadka u shaqeeyo maxamed baaru oo ah guddoomiyaha hay-adda ugaarsaaka, waxaa jecelahay in halkaas martaan. waadmahadsantihi maxamed yaranka la mida, waxaan jecelahay in muusiyamka ka qayb galaa. waxa ay soo mareen dadka uga warrabaan si aanay dhalinyaradu si oo kale ugu dhicin. aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.